madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagareen oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay safiirada dowladda Turkiga iyo Qatar u fadhiya Soomaaliya. Lafdagareen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa mas'uuliyiinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaawacyadii la geeyay isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerar ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Bandhabow ayaa warbaahinta la hadlay kulanka markii uu soo dhamaaday kadib. Maanta taariikhdu tahay 3 January 2021 sanadka cusub. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambe la soo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa, khaasatan wadanka Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Cabdicaziis markuu soo gaaray caasimadda Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed, iyo sidoo kale shacabkii siyaasiyiintii ku dhaqanaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicaziis Lafdagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka safaaradda Qatar Turkiga oo runtii shalay dadkii walaalaheen ahaa ee dowladda Turkiga ay jeneeradoodii ku dhaawacmeen kuna dhintay qaar ka tirsan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wuxuu madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagareen ilaahay ugu baryay naxariistii inuu ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna wuxuu Alle ugu baryay caafimaad degdeg inuu siiyo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin siiyey injineeradii ka shaqeynaysay dhismihii garoonka aynraada dhismihii wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagareen wuxuu tilmaamay in kooxda nabadgelyada Al-Shabaab aan loo joojin doonin shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada koonfur galbeed. Abuukar Ali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.